السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعد السلام عليكم قالي قاسديتين في عنتين وانيقي مركرة موقال عصب ماتم حبيب وضا ماتم حبيب وضا عندوين كنزر عبد الدون عندك كميد او انتان دا وضي انيقو صومان دارير ايقا اما دا وحاس داي كوبي سمي ماتو انت دا وكهلي ويفوضو ذات انت معاني ايه دا اكرا مركة داوانا وحاكو داي دارير ايقا اما دا دارير مفانتين سو مركي ان سيدي او سميسي وحيابا ايقا سميسو دنگوريو ايالا سو انت دا وحي افع ايسا سنبوسكا وحاكو بدل كرتا سيدو كالا دادك شاقايو كالا غوري مركة اما دا سيفوضو دا او سميسي كران كالاسك اروا مركة الا سو عقوب كاشاها سو قادو لما يسو كفا ايديسو ان waxay soo qaadatay xabad qajaar ko waxay sameeyaysaa sooska soo qajaarka qaybta kore cagaarka bas ay soo dhaqday oo dhan qaybta kore cagaarka bas ay ka hoolanaysaa qaybta gudaha ee cadaanka ma u baahno okay soo mar qaybta kore cagaarka ka hoolana gannaa sida u sameeyaan oo u sameeyaan qaybta cadna waa ka tagay ayadana way ka tagtay soo marka qajaarka ah xuqdo waxa iska mireysa macnaa iska reebaysa biyaha soo ana marka biyaha ma daadin doono ee waxa ku shuban doona baaq oo yani iskaraabidi waxa san rabaa inaan ku sameesto soo marka si fiican biya iskaga miira undan waxa ku shubana meesha waxyaabi loogu talagalay araba inaan ku sameeyo qofka marka social media ku xiran yahay oo dad ku xiran yahay waxa fiican in wax laga faaido waan ku xiranahay fikrada badana ka faaida soo fikradeeda way ani baalkan san u sameeyay jir laakiin sida hadda ayay u sameeyay u sameeyan rabo ayada fikradeeda way hor uma sameeyeen way igu cusub tahay laakiin waa ka helay in wax soo qaadatay yogurt dhananka ayada nooc kale ka isticmaalays laakiin aniga nooc aan ka isticmaalaya soo marka laba qaado sadax qaado laba qaadi bar yani waxa ku xiran tahay qajaarka aad hoolatay ee meesha kugu jiro inta uu la eegay ku xiran tahay soo marka aniga inta ugu finleed aan ka qaatay yogurtka waana yogurtka dhananka sidoo kale waxa dhahday waxa meesha ku jiro waxa waa toon toonta qofki rabo wuu ku shuban karaa qofki rabo wuu iska deyn karaa laakiin toonta ani aan waxaan kugu talinaa inaad ku darsataan iyo liintaba iyo cusbadaba sababtoo ah waa dhanaan macaan caraf wax dhanka u yeelayo oo micnaha u yeelayo sooskan waxaa waaye toonta soo marka ani toonta waa jeclaa waan ku darsaday sidoo kale kuleel yar siina kuleel yar ee siinaysa ma fahantay cusban waa ku darsaday liin dhanaan waa ku darsaday waxyaabaha ayada ay ku darto dhan waa ku daray soo waa jeclahay laakiin qofki rab waxay dhahda ayada wuu iska reebi karaa ma fahanteen soo marka intaana isku walaaqor tooska wuxuu igu soo baxay kii ee cunaysay kii ee sameysa horta ugu soo baxay ma fahanteen fideogaas inta ku xiran nasr cabdidoo ku xiran kolley xalaya soo dhigta waa daawateena oo maleynaa ceeshka iyo sooska ee sameynayso sidiyo ii noqdo horta kow kan horta waa keenay meeshaas iska dhiga waxyaabi ay ku darto dhanna waa ku dardaray soo xagga iska riixa waa ku daboolanaa waxaa sameynaa marka ceeshka iyo jikinka iyo waxyaabaha kale sida u sameysay cuntadan guriga markaa imaadid adigoo daalan oo sooman oo ama shaqo ka imaadaan banaanka imaada 5 daqiiqo afurkaada ku diyaarsanay wallaahi waqti makaa qaadanayo haddaa jikinka subixii banaanka soo dhigato baraf uu kaaga sii dhaco oo timaada jikinka baraf kaaga sii dhaco waqti ma u baahno easy waaye sambuuska uu ka hool yar yahay uu ka nafaqo badan yahay wuuna ka fiican yahay waxaan dabka saaray daawo waxaana ku riday jikinka oo ii diyaarsan oo ii jarjaran waxay dhahday ilaa ay iska bedelayo jikinka walaaq ma laga dhaafayo sidoo kale waxaba laguma daraayo xawaajiya markuu jinka isbedelo asaga inuu isku kalar noqdo oo kalarka eerinka camal uu ka tago cadaan u wada noqdo kadibaa ku daraysaa waxyaabaha markaad ku dari doono oo sida ayad wax ugu darta ugu darta sidoo kale jikinka iyo ceesh wax dhanba sidii ay u sameyso uu igu soo baxay wallaahi been ma idii sheegaa markaad daawanay fiidiyogaas ee dhaminaysay soo dhigtay waa soomanaa anoo soomanaa daawada gaaja ay qabatay gaaja dhareer ayga soo daatay dhareer waxaa dhaa cuntadan inaad samaysatida jirta maanta aad ku afurtid mafahanteen isla sidi oo ii noqday mafahanteen soo marka waa kase xawaajiyaad nooc walbo aa kusoo daray cusba yar maraq diyaag yar mafahantoon filfil shiidnad xawaaji igu dhex shiidana ku dhex jiro xawaajiga laakiin waxaan ku darin oo iga dhammaaday oo markaan jikada fiiri aan ka waayay oo iga dhaladh eban arkay hurud ku iga dhamaaday soo muhiim ma ahan ma fahanteen xawaajiyaad waxyaabaha qaarkood muhiim ma ahan ee dhahday meeshan waxaa igu jarjaran barbaroorin laba nooca guduud iyo cagaar ah iyo waxaa kaloo igu jarjaran basal soo waan ku daray si fiicana isku walaaqa biyahan ama qoyaankana ujeedin uu leeyahay waa biyihii ama qoyaankii jikinka uu dhalay weli wax biyo kuma darin laakiin
way ku dareed way ku darta ayada anigana sidii adiga dariiqada ay u sameysay umba u sameyn doona waa kana biyo ku daray saano ka markay waxna isku guda dartay biyo ku dart anigana biyo ku daray soo marku waxaan rabaa sidii aan u daawado inuu ii noqdo una ii noqon doona insha Allah soo marka aan dawaalan saaray wax yar aan sugey marka is dhex xogay biyo way dhamaadeen aan u soo noqday oo saan yahay soo xogay raw walaaqa inta as leeyahay biyo weesii dhamaan doonaan waxay soo qaadatay keesi ama farmaajo ama saa u taqaaniin keesi iyo farmaajo ha intaas u taqaanin maana wax kalena waa dhahdeen ma karnaa aa soo qaadanay waxay soo qaadatay ma 250 gram ay dhahday mise 200 gram waa ilowe laakiin hadda markaan fiidiyo daawanay waa sameynay fiidiyogeeda meel kale iga shadnaa anigana inta ka diska sameynay ma fiican telefoon kale iga shadnaa العموم انت جرام او هكيزا ان سوقات انو لو بقول كتن جرام ها انو لو بقول جرام اي بقول واحد جير جرام ما حسستو اوكي سو انت يا باقول كو ديارسد انت ان سو سميست انت ان سوقاتي اون دن ما ولا قيس منت تابنيس و خيسارهسا دبول سو انا ما دوا غوري ايماده ميشن شربدان كورسدس او جيدين دبكاس كلو ايشدن قهوه ايسارن وخا كو داشن دقيقه واي ما فهمت شن دقيقه واي مو بان دبدن حتى شقك امو حتى افرك ديارسا واي وفهمت. Marka waa ka soo jeedin saas oo soo baxay markuu saas u dhalaalay intu dhalaalay la suga markuu dhalaalay jikankana qaleel waayay u jeedin biyo dhameesh ma lahan safi ana isku dhex gelinaysa keesi ama farmaaje ee jikankaas oo taqaarin markay safi ana isku dhex gelin saas ku soo baxaan wax kam arfta ka soo baxayso wax kam macaan alaabtan wallahi asxaabey si niyada idinku soo sameeyay saw waxaas dhahay maadaama alaabtan indhaha ka jiclaatay oo dhareerkaas u daatay sameeso haduu ku toosay aduu ka halaabo labadaba asxaabta u siidaa sababka nasiibkayga go'aankaygu ahaado ii toosa iyo aduu iga halaabo labadan idii soo daayo laakiin nasiibnaagu ii toosa eeshkan isticmaalaysay oo turkiga ah eeshka isticmaalaysana eesh turkiga waha oo saano kala qofkiro laakiin eesh ku sameysa kara laak ana waa idin sheegay sidee u sameysan nasr aan rabaa u sameysa oo taki sameynaysa ka helay oo la dhacay oo gaajay qabatay soo marka kiya iga dhagintahay soo eeshkan uu iyo eesh turki waaye ayadana waxay isticmaalaysay eesh turki laakiin nasr aad inay Muqdisho joogta oo maleena soo taxay dhaysa eeshkan waxaa laga helaa hayaat supermarket ma lama garnaay aan laga helaa dhaysa soo saasta u sameeyaysa eeshka hal dhinac ka kaga shubaysa jikinka iyo wax dhan hal dhinac oo ku balaarnay oo dhan qaybta kale oo ku soo rogey bas okay tartiib oo ku soo rogey bas alaabtan sambus ku kool gariyay wallahi mushkila badan iyo stress badan maraba ilmaha cashow oo dhigin karta mashallah tabaarakallah keesaa wada xiliid qababa ilmaha aad ugu fiican lafaha u dhisa ama farmaajo u taqaaniin protein uu yahay ka protein badan yahay sambuuska uu ka mashallah heem faad almiim dadka ay ku imaadaan kala casho bubsiis oo dhigin karta wax walba ku noqona afur ku noqona waa dhargi ma fahant soo daawa saliid yar ku xade hada doontan saliid ma marinaysid kulli saas oo sameeyna marka wa saara dhinac amarku gudubto dhinac kale wax ka qaada dadka gaaska qabo dadka saliida naceb dadka saliida dhibo oo anfaca dadka dhaato ku jira eeshka asagoo madooba jiro asagoo madooba u isticmaalay saana u sameysanay waa waray lagama sheekay kar ma fahanteen soo mar qaybtana gudubtay waa suuga qaybta kale dab gaaban oo ku sameena suusan kaaga madoobaanin yani oo kaaga gubanin waa inuu gudud ahaa saaso kale oo ku noqdo ma fahanteen soo kulli mar saana u wada sameena wuu isku dhaya dab oo isku dhaha ma fahanteen soo markaan sa u wada sameeyane waxa ku dhaal lagama dhargi karo de lagama dhargi karo oo ii toosay soo mar waxa ku leeyahay nasr cafiton taanka shoon garad badan ka arursadaa waa jeclahay inaad daawado intooyinka soo gidiiso saana waa jeclahay cunta karas karaski waxaasi ayada iyo gabar kale oo masaare ee iyo kuwa gabar kale oo Iraq ee waa daawada soo marka fikradaha way fiicanta dadka in la kala wax la kala faaido saana ku soo baxay laga marsheekey karo waa waraya dhulka ama isku rifa sidi aku damdada kala qarnamash waa yaqaa waa u dhaha kaal isku arag sidi waxa u sameystay sooski waxa u sameystay timir yar iyo cabitaan yar rootigaas u sameystay oo qaliid naxalka oo macmacaanka qaxwada lagu cabo shurbada u sameystay qaxwadeeda degdeg 30 daqiiqo ku sameysanay wax dhan ma fahanteen markuu waa ka saaday qeyr aad rajayna soo baroveya ma fahanteen koob nasar abdudoon ma fahanteen markuu waa ka saa halka la faa'iideystay aniga oo ii toose adigana bari soo barovey aan furkaada ku darso dadka shaqeeya dadkaas wali aad u anfaca marka daday wax soo subscribe isaar laagta igala tagin share tii commenti السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.